هذا waxaan u soconaa ee arimta federaalka iyo dalkan sidii loo federaalin lahaa ee inaan bal fiirino oo si degan intaan gadaal ugu istaagno ee hadda xawaare wuxuu ku socdaa xawaali oo hab degdeg ah oo bulshada caalamka iyo dawladaha Soomaaliyeed iyo maamulada ay ku dhacanta kula jiraan anoo markii intaan gadaal uga degno shacabkii iyo odayaashii iyo culimadii iyo dhalinyaradii iyo ganacsatadii iyo haweenkii iyo aqoonyahankii in ayagana bal wax weydiino waan dhageysano aqligooda iyo mowduucan say u arkaan iyo say la tahay shakhsi ahaan Soomaali ahaan ee waxa taas ka horeeya oo miisaska aan idin saarnay in aan idin la wadaagno cilmi baaris aan mowduucan hadda ka hor ka sameeyney oo soo koobaysa caalamka oo dhan mowduucan federaalka say u arkaan iyo sidii ula falgalaan iyo sidii uga hawlgalaan iyo sidii wax u sameystaan kadibna waxaan jecelahay adinka in aan idin weydiino bal say wax u aragtaan qof Soomaali ahaan waxa dhici karta garow aan shalay ka nimid shalay garow aan joognay ee marka gobol kasta waxa dhici karta dareen buu iska qabaa golo dareen bay qabtaa Galmudug sidoo kale Baydhabo sidoo kale Kismaayo Baldweyne laakiin hawlaha madaxda iyo siyaasiinta waa idin kugu mashquulsan idin wada laakiin shakhsi ahaan iyo shacab ahaan dareenkeena inaan isla wadaagno waxa dhici karta ninka ganacsatada iyo sheekha iyo dhalinyarada iyo gabadha walaasheena iyo maxaa la dhaa ninka aqoonyahanka inay fikrado cusub hayaan barnaamijka federaalka Soomaaliya mamida ay u ahaan u yimid ba baritaano dadka Soomaaliyeed mise waa mid ay bulshada caalamku noo dooreen baritaanka taasi waxaan ka leenahay waa mid nolo dooray laba nin aan anaati la galiyo baa la yiri xilliga hore anaatiga dadka waa walaal markii la galiyo waa la soo bixin jirbal midki raystay iyo midki kale marka subaxdii baa laba la soo bixiyo baabuur baa loo qor markaas waxa la yiraahge isteerinka ku leeyay mid baa yiraahnaa soo kacinaya duu dhaa kii kale haduu ku qosla yiri furuhu hijaabka ayuu ku jiraa marka anaga furahaani jeebka dad kale ku jira wili uma madax bannaanin inaan wax sheegno su'aasha labaad oo ah barnaamijka federaalka Soomaaliya ma mid ku yimid baa rabitaanka dadka Soomaaliyeed mise waa mid dusha bulshada caalamka ay u doorteen waxaan dhigi karaa erigaas bulshada caalamka ay u dooreen xataa maahan sax macnaheedu waa bulshada caalamka waxba nama doorin markii wax qofka options la siiyo ama talooyin la siiyo ayaa loo dooraa laakiin waa mid ay waxa nagu qasbeen weey wixii ugu xumaa baa nagu qasbeen marka waxaan dhigi karnaa bulshada caalamka nooma doorin ee waa nagu qasbeen iska daa inaan qaadanay may waa nagu qasbeen ba qasab weeye waa sankan inay geliyeen sidaa u aragtaa habka ay hadda wax u socdaan oo dalka lagu federaalinayo runtii habkaas waxaa isku sheegnay inay wax badan ka qaldan yihiin uu soo ahay mid siyaasadeysan laga baaraandegay oo waxun ay ku jiraan laakiin wadadii weli aad dooranaa ku soconaa lambarka 44 hab ee aan sharaxnay keeba ku haboon in Soomaaliya lagu maamulo anaka waxaan leenahay federalismkan ku haboon xayal caalamkaaba noo dooray Soomaa sayaa wax ka akhirsaray caalamkiiba noo dooray maba ka maarna caalamka anaka been yaana isku sheegin asagaa noo dooray asagaa qaadanayna federalism kan qaadanay waan ku qanacsanahay waan ku shaqeynaynaa afarta hab ee federaalka midkee ayaan Soomaaliya ku haboonayn oo ay tahay in laga ilaaliyo midka koobaad oo ay midowga Yurub iyo wada qaateen oo awooda daciifka ka dhigaya dawladda ayaan niri kuma haboona waa in laga ilaaliyaa maxaa yeelay anagaaba zero teni ka taagan maxaa horta Afrika iyo wax ku daranaaba marka kaas ayaa ku haboon in laga ilaaliyo imin midka ugu dar waxa weeye waa midka ah in dawladda la daciifiyo oo awooda dawladda la daciifiyo isla markaasna dawlad goboleedu ay yeeshaan awood ugu badan cid rabana ay la macaamili karaan wax rabana ay soo gali karaan shidaalka la soo qodi karo shidaalka Soomaaliyeedna hadhowti hal qabiil ama hal beel jeebkeedu ku dhacaysa mararka qaarkoodna loo adeegsanaa dagaalo beel loo adeegsanaa marka midaas ayaan qabnaa inay tahay midda ugu baahan daraasadeeni horumarkaan sameynay oo dadkan su'aalo weydiinay oo aan niri magac federaal iyo xagga iska dhig laakiin ka muwaadin Soomaaliyeed ahaan maxaa dawlad uga baahan tahay ya magaca federaalka xagga iska dhig daqiiqad laakiin maxaa uga baahan tahay afar waxyaabood ay noo sheegeen dadka Soomaalida afartaas
qofal buu yiri hadaan afar taas helo magaca loo bixiyo dawladdeeda wax iga galama ko waxaan rabaa wiil qofal ba inaan dooran karo hoggaamiyaha heer degmo heer gobol iyo heer qaran intaba oo aan nin xamar joogo uusan isoo magacaabin oday dhaqameed uusan isoo magacaabin ka muwaadin xuquuqdeeda toos inaan u raadsado oo aan doorto qofka rabe waa universal demand qofal ba rabaa saas ma soo marbtaan ko midda labaad qofal buu yiri adeegyada dawladda ama airport ha ahaado ama passport ha ahaado ama caafimaad ha ahaado ama waxbarasho ha ahaatee meesha igu dhow inaan ka helo marka qof walba wuxuu yiri adeegeena adeega waxaan rabnaa meesha ugu hooseysa inaan ka helo taasna ma qof hadda diidanaa jira qof mid saddexaad waxay dhahayen waxaan rabnaa khayraadka dabiiciga oo dalka ku jira in si isleegna loogu qaybiyo qofna ilaahay batrool uu siiyey qof ilaahay beer uu siiyey mudug iyo galkacyo iyo waxa laga yaabaa ilaahay inuu wax kale ugu roonaaday waxaas aan isku bihibiyeysanno aan isku bargoosanno si isleegna aan u qaybsanno qof walba yidhi midda afraadna qof walba wuxuu yidhi waxaan rabnaa inaan helo damaanad dastuuri ah oo iga celinaysa dowladda inaysan anigana igu soo xadgudbin reerkayga igu soo xadgudbin kooxdayda ku soo xadgudbin qabiilkaygana ku soo xadgudbin qof walba wuxuu yidhi marka afartaas waxyaabood haddaan helo magaca loo bixiyo dowladdaas macno weyn waa igu fadhida malaha.